راضيا لا تسخطن لشدة كما الشوك لا يعطر الرحيق ولا العنب. مرحبا أود درس بسم الله الرحمن الرحيم وراها الصوماليات منها الصومالي الصومالي ذات إلهي سبحانه وتعالى بركي سيئو من نفسي قارقة سؤال أبهنا الحمد لله ممكن وأجي الدين منذ قبل سنة أيو سان إلي هاي مفاهاتي ما كان روينا الأخطر دي أو ما كان روينا مير أنا فتاع ما قادي كرؤة ولا فرقات صح الحمد لله قارب أنا يا أبو بهناي هدي حتى الأخطر لإيه أو ولا حتى لإيه هريك راح حتى بس كلا وقير وقد عينا وأبو بهنا إنجي وجد دي مرحلة دي س وعنكو سيجدنا وكاك الوئي بي والجردة تاريض ما تلحي طبعا بشكو ترنات لابدكو لباتنكا maanta waxa uu roobad alxamdulillah barwaaqada adduunka ma sha Allah waxaan ku sii jirnaa ka kulgu iibinaayo wal garad insha Allah wa kala qaadan doona hadduu Ilaahay raado kala qaadan doona assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan jirnaa dukaanka wal jarka assalaamu alaykum wal jarada way kala duwan yihiin horta dadka caadi ah iyo kuwa baraaliska baraaliska marka waxa la soo tuurayaan marka waxa loo baahan yahay inuu isciliyo loo baahan yahay kan marka wuxuu wataa suuman iyo waxa soo wataa marka xaal dhahay noocidan kale looma qaadi karo qof baraalis duuya oo soo tuura marka doon qof is tuuraayo noocana ku haboon ee dhahayn halka noocina ka hayaan marka waa kaasa gaar ahaan oo farabadan taayo ayaan dhex maraynaa laamiga saas u yaala waa nambar 4 aan ka dhigo nambar 4 ayaan hadda maraynaa soo adeegnay compress iyo aanahi iyo xamud adeegisi kulli waan wadnaa alxamdulillah ilaa uu nagu soo guuleeyo salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh hadda ayaan gaaray ka dhigaynaa qalabkeena waa wadanaa insha Allah adeegga wiilka aanigi si alaabadkiisa kale u soo iibinay insha Allah guriga ku saarta joognaa hadda ayaan ka dhigaynaa mootadii mootada ayaa la furayaa waljarki mootada waa tana qeybta guriga ay degan yihiinna waa kana hadda ayaan geli doonaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh cabdigol imaamadi waa tana alxamdulilah rabbil caalamiin aanihii bambariski alaabooyinka kale ee gaariga inta waa keenay maasha allah tabaarakallah lacagta ayaan ku doosin doonaa maamada kontka doolar aheyd howdhiib lacagta kontka ayaan ku doosin doonaa udhiib ayaa waa kaasa lacagta kontka doolar aheydna kadib lacagta gudi waa taasa lacagta kontka ayaan ku doosin maamada ayaa hadli doonto iyo wixii ducaa ayada ayaa maaragtay qaabilsan maasha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh haye waadaa waxay bismillaah maarkay waxaan ku salaamayaa walaalaha soo caawiyay caanihii gaarigii adeega wiilka kulli waa wada keenay maasha allah tabaraka waa faraxsan tahay umrana maama maama allah insha allah jisaaka la baxaygan inta la baxda qeyr allah siiyo cabdiwiil caafimaad taam allah siiyo gaarigiisa banaanka lagu geeyay bulshihiisa wax la qaybsado maasha allah tabaarakala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku sii socdaa maamada ay biyaha roobka qaadeen gurigeeda ayaan hadda sii galaya hadduu ilaahay raado gurigeeda ayaan socdaa oo roobka u galay asalaamu calaykum ayay ma filantiin ayay qof bismillaahi yaad seetiin fiican tahay caafimaad korama alxamdulillah maasha allah soo booqday hay seetiin caafimaad kiin hay yaa yuriska aawil mi kalti aadeen oo astara arkay banaanka bay jiraan iga qaada aaldiin inay dugsi iyo ma dhigtaan biyo ma haysan waxaan haysan jirgaan fiishilna ku aroornaa waxaa igu kara kartin walaalahayn maasha allah tabaraka walaala ku soo dadaalo gaarnaasiiba aamiin ya rab aamiin ya rabbi maasha allah in walaalaha ma walaalihii iyo ilmaha kugu gada qaar allah siiyo ulxiir hilibka kugu keenaya ilmaha aqoonta aan ku sadaqaynaa maasha allah marka ducada ducada Allah aqbalo adiga maxaad jecel Allah ku barakeeyo marka maam insha Allah taala qeyb ka noo balmo assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh insha Allah si socda maamadi
kale ilmaha aqoon leeyahay haystay. Asalaamu calaykum. Wa alaykum salaam. Soo gali karaa? Ma sha Allah. Armeshan gudka. Asalaamu calaykum. Maama. Maamud sata. Fiicanta. Alhamdulillah. Maanta ku soo booqday. Booqasho wanaagsan. Ma sha Allah tabaarakallah. Alhamdulillah baa ku fiicanna ma sha Allah maama. Ay maam sata adiga. Alhamdulillah. Ay maama ku soo booqday insha Allah taala. Ogaayay kan qayb ka walaas tax Soomaaliya ka soo gaar ku taas dollar. I'm not going to be able to get a little bit of a آه إلهي كل كريم ماما. آمين. أي أحمد سات عبتي. في عنتا. أي ما شاء الله. أضرب. أي. دعي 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 هواي. هواي دكتور كان. إيد الجو كين أي. آمين. هاي قرآن دعي. وقت أكل هذا لها. أي إن شاء الله وحن جوا. شان تقفوا النافرة الواء سهلنا إن شاء الله تعالى أيضا ويها قد قلتا قبل بقعت سهرة هذا رسيتا سهرة دي سنين ستا سهرة هذا المال هاي إلا وعف ما تسوي إلا وعف ما تسوي راوت قبل أس ساوتا ساسا عدقر السلام عليكم بقولك تروح يستعملها بابا والله يسلم رات على خطر واكر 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 شنتي نقف بشنتي نقف شنتي نقف اليوم رات على السفر مسافين لا لكن ما في بدي شقف معي بقولي انا كنت زادم بسيسيا الى عبر كاتي اخر باب الله اخرى هذا هو الله كريبه فوق الصلاه دعاء الاكبر على اوديغا امين ما شاء الله الله يدي الله يدي بركه يدي كريا الله يدي بركه يدي الله إن شاء الله الله يديم بركة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا والله مسلمين إلى صوت علاضي تفضل. جزاكم الله خير. شهر واحد يكسي يدوم يقرأ والله يجزي. ويك أدي وتبغى زين مشاكل جاري. الحمد لله إلهي باكج علاضي. إلهي باوصلي. آمين. آمين. ما شاء الله. آمين. آمين يا رب. آمين يا رب.